masarak علينا oo jadiin wa suuga yar aan healthy u ah sameynaa dabaysha ku soo ridayna basasha waxa ay yar filaya kuri wa insha Allah ku daraya nisse kuma qasaas ya basasha saas ugu shiilo wa insha Allah waxaan ku soo daraya xawaajiyada cusbada awaajiyada iyo cusbada iyo xasan ku soo daraya ma sha Allah hadda halka waxa igu jira basashi iyo misir aan misirka waa soo karkariyay biyo ku soo karkariyay marka la socda waa inaan misirka biyo ku soo karkarso waxaan aniga aan meel ka soo qaatay aan ka soo bartay uu yahay waxay dhahayn xawaajiga Soomaali baan soo shiitay baan ku daraya ma sha Allah cusba yar baan ku daraya maraq digaag hadaan haysataa ku daraysa markaasaas dhaho waxaan soo shiitay waan wax yar ku daray maasha Allah saad u jeedaan ba ku saar noogu shiidna waxaan sameynaynaa maraqayna waxaan ku soo darsanayaa biyaan ku darsanayaa haddana biyaan ku darayaa saad u jeedaan biyaan ku darayaa biyahan ku darayaa hadda biyo kala soo wadaa insha Allah aan ku darayaa ma qiyaas xara baastadan aan ku darayaa hal xabo aan ku darayaa waa isku soo laabanaynaa markay diirayno noqoto waa maraq aan caadi ahayn ana waa first time ma maanta try gareeyo waa Moroccan soup marka hal qiyaarta suugadeenni maasha Allah waa diyaar haddana waxaan ku daraya wax yar kama sarax aleena oo jadiin waa suuga yar aan healthy u ah maasha Allah waa jadaa suugadiisa ku soo baxday misirki diyaar macaanka try garee insha Allah so yummy, mashallah.